shirka golaha wasiirada oo ay maanta muqdisho ku yeesheenna waxa ay ku sheegeen in 6 maalmood gudahood loo sameyn doono ciidamada gaar ah oo suga amniga muqdisho. Faahfaahinta warkan waxa eegaysa wariyaheena Fartuun Cabdinuur. Shirki golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qamisla ahaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre. Kulanka golaha wasiirada oo in muddo soconaya saxaafadana banaanka ay ka joogtay ayaa waxaa looga dooday qodobo dhowr ah. Kulanka markuu soo ilaaday ayaa qodobadii la isla gartay waxa saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Yuriso, wuxuuna sheegay in dan cisho gudahooda lagu sameyn doono ciidamo u gaar ah magaalada Muqdisho amankeeda. Golaha wasiirada wuxuu soo saaray go'aamo ku aadan arrimaha amniga. Go'aamadaas oo kala ah sida soo socota: 1. In la sameeyo ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda oo isugu jira booliska, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo yeelanaya hal talis oo hoggaamin ah. 2. Caasimadda waxaa laga mamnuucay ciidamada hubeysan iyo gaadiidka dagaalka oo aan ku jirin kuwa howlgallada xasilinta fulinaya ee caasimadda iyo kuwa aan wadin warqad fasax dhaqdhaqaaq ah. Ciddii ku xadgudubta awaamiirtaas waxay mataysan doonaan in sharciga lala tiigsado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya howlgalka xasilinta caasimadda waxay ka mid noqonayaan horin loogu magacaabay Police Militaire. Caasimadda waxaa laga mamnuucay sidoo kale wadashada dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoon loo haysan sharciyad ama warqad aqoonsi. Hubka laga bilaabo maanta, waxaa mas-uuliyiinta dowladda ee haysata hubka gaadiidka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayaa inay ku celiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 10 gudahooda. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay dhammaan qof kasta oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda in magaalada Muqdisho ay ku dhex wataan ilaalo ka badan 4 askari gaari kasta iyo ugu badnaan 2 gaari, mana qaadan karaan qori ka weyn AK-47. Iyadoo la fulinayo jihaynta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay Guddiga Amniga Qaranka go'aamiyeen in degmada Afgooye ay ka mid noqoto howlgalka xasilinta caasimadda Muqdisho ee bilaabanaya. Waxaa taliska ciidanka booliska lagu amray ama la faray in muddo 6 gudahood ay ku soo dhisaan ciidan gaar ah oo loo yaqaan ciidanka ilaalada madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda. Shirkadaha amniga iyo ilaalada gaarka loo leeyahay. Shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay waxaa la farayaa in xarunta howlgalka ee wadajirka ah ay si joogta u ogeysiiyaan dhaqdhaqaaqooda ciidanka iyo hubka ay maamulaan si loola socdo. Ilaalada goobaha ganacsiga sida hoteelada, carwooyinka, isbitaalada, jaamacadaha iyo wixii la mid ah waxay mas-uul ka ahaan doonaan amni darrada ka dhaca goobaha ay ilaalinayaan iyo agagaarkeeda, oo iyagoo wax ka qaban kara ka baaqsada inay ka hortagaan ama u gurmadaan ama u soo gudbiyaan ciidamada amniga. Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan xarunta hoggaaminta howlgalka xasilinta caasimadda oo noqonaysa taliska howlgalka amniga lagu sugayo caasimadda. Howlgalka xasilinta caasimadda wuxuu u bilaaban doonaa si degdeg ah. Inta ka horeysana ciidan walba kaalinta howlgalka kaga soo aaday ciidan iyo qalab waa inay ku wareejiyaan taliyahaas howlgalka. Bacdama aan soo sheegnay ciidanka isku dhafka ah, booliiskii, militarigii iyo nabad sugidiba, ciidamada ay isu soo ururiyeen waxay keenayaan goobtaas loogu talagalay si hal hoggaan u yeeshaan. Gobolka Banaadir waxaa loo xilsaaray abaabulka kicinta dadweynaha, iyagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hay-adaha amniga. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka waxay mas-uul ka noqon doontaa doorka warbaahinta ee la xiriira howlgalka xasilinta caasimadda, doorka wacyigelinta bulshada oo ku baxay warbaahinta dowladda iyo kuwa madax bannaan, iyo in saxafiyiinta Soomaaliyeed la siiyo warbixin joogto ah oo maalin walba falka dhacaya. Fartuun Cabdinuur, Kaalisan TV, magaalada Muqdisho.